هيلتا هيلتا او هذا كهدل سوا هيلتا قمر سوغاني سو ايش اسنا مر كاستا ايغو سو نو نقطا اقيقا حبلا ها جوغا اديغا وانكا ان جيغ جيغو هلوي لو اركي كوجعل او جوغا اريو وحا الله هاي الوين اريو هيلتا الحني سريقة هيلتا هيلتا او هذا كهدل سوا هيلتا قمر سوغاني سو ايش اسنا مر كاستا ايغو سو نو نقطا داد بدان عوي ديان وما انت فرصة اي نقطة اينا ميشن وصف الإسلام أنا سأعيش أساكي جوابه دبنا حيقول ده هاي مرين خمس وجان هيل تسوق وقاضي هذا الشيء كذا ويدرت هاي ساس أتانا وحيرا ماشي تنقص وقونا قمر سوجاني أبايا كنت ولا شيء يقولي نوحة كنت قمر حمري كنت برنامج شاكا لهين برنامج كي وقبتي خمر وحيقول ده هاي مرين وابو كنت هاجر أبو وهرجيسا كنت هاجيرة مرك هيس قبل يروح أكو جرتا أو إيه إن أمد like in red أفريقيا حبلها جوجا أديك وانك إن جيج جيجو هلوي لو أركي كوجعل أو جوجا إريو ح الله هاي أبوين إريو كلا ناس على هاي مركو حيود هاي حتى جيج جيجو واحد جرتا وي أديك كتها جيرو أو مركو سنو ده هو مريان أو وجعل هاي وحب هاستي مركو حيو كسمي بإريو إريو كسمي بس لما مركا بقمر وحو وحو سكدا إنه قبصدو هاستي سيفوز لأنه sa wax weyn ma in like hasti u duway erayadii u saaray in fan kin muusiga saaray isku daray iyo dad badan oo dad badan asxaabteeda ka mid ahayna igu taageertay hastan iman waa oo ikana in qabqabadiis oo ku jireen meeshan ugu mahadcelina marka hasta inta ka hor waxa soo saaray abwaan waxaana ahayd hasta dhalasho aanay dhalashadii soo dhaweeyd فنانكين عبد الرشيد أودري عبد الرشيد وحا كده هاي وحاروا هاس أبوينكي وحري أبوينكي مرتي وحري هاستي لصوص لص لص خوري وحان هاي سأوقف هاست هذا دبلو وقع ذكرى عبد الرشيد دبلو قلنا خلنا نبغى كده بحابلة وينا قمر هاست وديبو أو ده قمر هاست أو هاي رجع هاست الحنية سريقة حمر قمر إريدي ده لشده إني كل بدله إريك لو صار sidoo xamar qamar noo qaada ereyada kala ku daray marka dad badan su'aalaha badnaan way lagu soo noqdaa marin heesta kala ugu qaada heesta qamar soo ugu qaada heesta kala noo jirtaa oo dib lagu qaada way jirtaa oo dayxii qaada heesta badan way jirtaa oo aan dadna ka xeyn fanaaniinta waxaad moodaa bulshada waxa ay ugu taageeraha badan yihiin inay tahay bal adigii maadaama mujtamaaci laga soo tago aan marka laga soo tago bulshadii gabdhihii rag iyo dumarba inay ku taageerayaan bal ka wara fanaaniinta ayaa ku taageero heesa ku qaaday aan marka ma jiraan waxyaabo gafaf ah iyo caqabado kala soo kulmay mujtamaaca maadaama social media aan ka tahay wala gafaf badan way jirtaa dad badan oo ku taagaya way jirtaa oo dhahaayeen aan like marin heblay wuxuu waxaas ugu sameeyay waxaas jirta kana jirta dad badan way jirtaa oo ay taagayaan laakiin waxa ka badan dadka marka soo taageeraan oo dhahay waaw marin wax badan wax fiican aan qabtay inta ugu badan gabdhaha Soomaalida ma sarar kabo taageer badan aan kala aan iyadnu ma sinniheen taageera badan dhiirigelinta intaan hadda meeshaan taagina ayaga awgooda kusoo gaaray dhiirigelin badan qof walba marka meesha tago waxa laga yaabaa waxa in la dhaho like TikTok waa kan TikTok dadka kici dad wax jirta TikTok in lagu laalay TikTok ma tahay amal laakiin alxamdulillah marka dadku dhaxad galo waxa la dhahaa marina imaantay sanway ah shaqada sewa makeup ka sewa like ana dhan waxa noqona alxamdulillah ina meel ajo oo dad meel laga jecli haa joogti horta waa baxaani meel qaar waa tagaa oo Nairobi amal waxa tagaa Ethiopia waxa arka dad badan marka jidka socda camal caadi normal ajaneeb dadka ajaneebta ku dhex jirta magtay ma dareemaysid ina oo dadka ku dhex jirta laakiin Soomaali marka joogtid adunnu ma kalbad badanayno waxaan noqonay qad qatar camal waxa lagu dhahaa marin oo marin lagu dhahaa ka bax camal markaas kaliye han dadku waxay dhahaan qof inuu wax ku siiyo fiican meesha wax ku sameey lahaa waxa ka sii qaalisan qofka inuu ku taageero hadda meesha taaganahay anuu maanta alxamdulillah dadkiiga gaarsiin ha
هدي أن بل أصول أبتلين أكالي جرنسكا كبادو إن جركا ديساتو ميلها خارنا إسكا يرأيسو أما با إسكا إلاليسا إني بوري أيالاتو محي تايفا إيدا دا كجرتا قبل أسو مالي إن جركو ديسان إيس قرحيان هورت جرنس هدي لدهو وحبظن في عندهاي إن ها أني جيمكا جيمكا وحيا لبضن أكو جعلاده أما جير ديسيدا دارك اسوحي اوياشا قرحينا ما سو جيدش بضن يوسميسا دارك مركا حيرتك واح جرتا دادا اسبالادان هاي سنين اسبالادان وا مهم والاك إنو خوفك قور دير اسميه اسميه تكوات تانكالاني قرحين تالبادن وحاواي اين عفمتك عفمتك الشي ادي ادو قالو تاي او جيمك وحول بو وحول بو او جيري او في عانتها جيم مرتين قطو لفركي ان وحي بلغ بلغ جيركي او كاسو دادا ذناي وحي لن بيكاعد كيني مارك جيمك وحيالا او في عانتها وا نمبر ون عافي ماتك مارك وحالي يضحي جيمك عافي مولولي ها اي قرحين تاس ونوكو قرحينا ان مارك الله فيري يقول لها اجاني بتاع waxaad arkaysaa gabadhu inay hooyo tahay haddana in anagu dad islaam aanahay iyagu waxay xidhan surwaal iyo maro kale sare oo yar marka dhaxdeeda gabadha aragtid caloosheeda waxaad moodaa ilmo yar oo hadda dhashay oo aanan de waxba aan dhalin oo xubid caloosha waxay dareemaysaa inaysan ba waxba waligeed ka soo bixin gabadhina waxaa laga yaabaa inay 2 ilaa 3 caruur haysato marka caalamku gabdhaha Soomaaliyeed soo la isma dhigi karo taas way kaga horumarisan yihiin maxay sayahay hadafka gabdhuhu ay leeyihiin waa inay sidaas oo kale dhaxyar noqdaan ay doonayaan yani gabdhaha Soomaaliyeed gabadhu hadda markay hal dhasho gabadha Soomaaliyeed arkaysa inay cayilayso ay abitaani iska badinay iska dibnay ay hilib aanan tankeedi ahayn oo soo fuulay daa kale markay sii dhashana ay sii farisanaysaa marka gabdhaha dunida marka loo fiiriyo sidaasi waa ay ka duwan yihiin oo waa mid taas ka duwan marka ma la isdhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed ujeedkoodu waa gabdhaha dunida inay hiigsadaan oo jiimka dhigtaan horta jiim hadaa dhigtid maanta dhex yaraan iyo degdeg waxaas ma jirto hadday noqoto anaga gabdhihiina waxa dhibaatadu ugu weyn keenaa waa cuntadaas oo iska cunaayo masana jirka ee furfuranta wax kasto dhafarka iyo wax badan isku dardarsamaya dhafarkii iyo cunto xumadii caloosha xataa inay yaraato way adkaanaysaa marka anaga dhibaatadeena ugu weyn maxaa waaye cunto healthy ma cunno cunto bariidkeen baastada wax dhan hadhowna caloosha se ku yaraan lahayd way adkaataa qof walba iska jecel dhex yar inuu iska lahaado laakiin way adag tahay dhex yar inuu lahaado marka waxa la yidhaahdaa marka hore cuntada ha iska saxan ha cuntada cunta healthy ala cuno waafi app wa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc plus xawaalad tag bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.